waad kala socoteen Somnews TV halkaa ayuu naga gaayay inta warnuucan oo kale aan ku kulmi doono waa aniga iyo Aadan Cabdiraxmaan Ciidid yaa ila ku jira ila wanaag rabiyaas sokal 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 kulatiga toosta kulatiga markana wareer soo gaaray anama fiirin warkaanta mawaadi reer Soomaaliland ah oo mushaarkiisa ku waayay masuul xilka laga qaaday ne ku feena qallo xabi mawaadi reer Soomaaliland ah mawaadi Soomaaliland ah ayaa waxa uu mushaarkiisa ku waayay masuul xilka laga qaaday wasiirka cadaalada iyo garsoorka laga dhigay mahdi sida aad sheegaysana saxay noqoto ma aha siyaasadda Soomaali baadan ku doofreysana hadda bixirtaan hadda miska si bixi kartaa yana dhaw kulanti haboon daawadayaal meel bay joogtaan ku soo dhawaada warka TV ga Somnews xarantisa dhexe ee magaalada Muqdisho iyo ayda qoray ku bilow aw wadu bilow bo fiir ay qoray ayar ma gashay gadaa wadunka ana ma fahs aya waada waada hawla markaan qodobada dhameeyaan ba ku bilaabo marka adu maxaa bilaabaysaa hadmada dhana ama haddii guud dalinaysaa walaal waa ku soo duubay maxuu ahaa ninka kani marka aad halka siiga fiirsanay waa ku soo duubay booy waa ku fuudeeyay be hadda maxaa galay samsaanayay adan ku eegiya xaggaas ka warjujeeday hadda uu jidan maxay ku dhishay soo fiirshay rataay way waa la maad kana soo xiray yaa dawa soo xiray aku hormariye walaal miga wareeji kartaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka ka furmay shirka madaxda dowlad goboleedada dalka iyo dowladda dhexe oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb maamulka gobolka Hiiraan ayaa beenisay arintii ku aadaneed in burburkii diyaaradii diyaaradintee ku dhacay maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay tahay waxba kama jiraan arinta sheegaysa in burburkii diyaaradii uu ka dambeeyay dameer xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaaday wax ka beddelka sharciga xisbiyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaadaya xeerka wax ka bed xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaadaya xeerka wax ka beddelka sharciga xisbiyada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho Anisa Cabdi Xuseen ayaa idin warameysa qodobada aad ku daawanaysaan waxa qayb ka noqonaya. Qarax ka dhacay degmada Buura Kaba ayaa sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Farmaajo ayaa gudoomiyay kulan ay wada yeesheen golaha iyo golahaas ii hoggaamiyo kulan ay wada yeesheen marka aad aqaldamano kulan hor dhac u ah waan aqaanayade bismillaahir rahmaanir rahiim nabadii daawadayaal kulan jaabona wanaagsan haa lagu bilaabi jiray wararka maana wanaagsan miya yaa haddii tan maana wanaagsan ah waxna waayse بسم الله الرحمن الرحيم نبدي داود يال كلنتا بونا وناكسنا هلكن هو تلفيشن سوم نيوز هارونتا كله مقالده مقدشو وحنا لا سو غاري خليغان لا سوسين جيرني ورر كمالين وناكسن وركنا وحا وديار اني وادن ايديدا مدحونه دوله فدرالكا سوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا ددك ابي ابي dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in diyaarado nooca dagaalka ah ay u soo direysay dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir ayaa warkan inoo soo eegaya.
inuu soo eegay ka warnayaa warkiyo aad kala socoteen Somnews TV halka ay noogu gaayay inta war noocaan oo kala aan ku kulmi doono sida si nabad galyo amaan ala imbay ma san tahay raali noqo oo wadum lagu dir kara daawadeyaal qalinkayga daa inii sheego ay u qosleysiin xabaalaha masalax xabaalaha masalax ay magaalada Hargeysa ayaa waxa hal mar lagu wada aasay 11 qof rahamiyoon سبحان الله الحمد لله هذا وش خيط ور ميغور وري سكرتا اروى فرحي سوى قري صح هو فيما هدم حاسك بفوف من وين باتاي هاي سو جود ما هذا كاس hado ay soo cinaan faga taxay dhawayaan ku dhawaa taleefan aad ii soo daal gudoomiyaha xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka ayaa fariin u diray gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo ganacsatada gobolka Hiiraan madax bay do barka ma tuu ku qoslo yaa la yaabanaano marka wajigiis ishi ku dhac qoslay imaano hay sidoo kale khasastan sidoo kale khaasatan ayaa si buuxda uga soo bixin qodobada heshiiskan Mas'uuliyiinta xarunta al-ilaaja Daru Tooba ayaa waxa ay ka hadleen Marqaati walaabila caa duumo aragta waraan duubeyna Wuxuu dhawaad warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo idin ka imanaya studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga Somnews xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee kaga imanaya. Adka oo kay maaha? Wararka kale telefishinka soo السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داديو داديو قلت لا لا نبا نبا الصومالي